madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle madaxweynayaashii hore xildhibaanada labada gole wasiirada madaxda kale ee meesha fadhida agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu runtii maanta maalin weyn waaye ummadda soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay qodobka labaad dowladdu markii ay go-aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo howl cusub soo baxdo inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay wasaaradda amnigu aanu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas sida aan ognahay amnigu qof walba waa ka weyn yahay shacabka soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray inta meeshan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa waqti badan soo geliyey waana wax cid walba oo soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda u haysta amnigu sidaas darteed wax laga tanaasuli kara ma aha cid walba ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda soomaali leedahay cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay sidaas darteed horena waa ugu celcelinay haddana waa ku celcelinaynaa waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulinno wasaaraddu saasay diyaar u tahay aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh